السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت بدن عفيمة تامة ينولل ونكسن باندين رجينيا. قرال كان أي نكاكا جوابي دونا مقال كان هويني أي نو صدرتي وين سلام إيسا وحيتري وحن دريما حنون حلي غو ننكي غوغو إما دو غوغل أما نكو كولانو غوغشا أرنتاس maxaa talaa ayay leedahay intaas aynu shaala muqaalkan kooban aynu kaga jawaabaynaa inta Ilaahay naga waafajiyo arintaasi marka ay timaado gogosha haweenka ama dumarka xanuunka ku dareema xilliga uu ficilkaasi socdo waxa loo sababeeyaa saddex arrimood ayay u badan tahay inta badan inay ku timaado marka kooban haweenayda oo xubinkeeda taranku uu qalalan yahay ama uu qoyaankii dabeeciga ahaa uu ku yar yahay marka waxay u baahan tahay haweenaydu inay lubricants wax la yiraahdo ay isticmaasho creamyada inay isticmaalaan marka ay sameeyaan ficilka ninku inuu marka cream jilcinaya xubinkiisa taranka isticmaalo haweenayda qudheeduna waxyaabaha iyaguna dabciya creamada lagu talagalay ee la qaadan karo inay qaadato sidoo kale in haweenayda waqti badan la siiyo jirkeeda inuu ninku baashaalka uu ku badiyo si ay u soo baxaan qoyaan badan oo xubinka taranka ee haweenayda qoynaya waa arrinta koowaad ee inta badan ay ku timaado xanuunka ay haweenaydu dareento haweenaydu aanu jirkeedu soo bislaanin ama aanu dareenkeedu si fiican u diyaar garoobin in ficilka lagu bilaabo xanuun bay dareentaa marka inuu haweenayda jirkeeda uu soo bisleeyo ninku hadal dabacsan iyo inuu markaa baashaal badan uu ku sameeyo waxa ay ka qayb qaadan kartaa in ay soo dayso dheecaan ama qoyaan ka qayb qaadanaya si dabeeciya in xubinka taranka haweenaydu uu qoyo dhinaca kale xilliyada qaar waxaa sababa inuu caabuq jiro caabuqaasi waxa uu u baahan yahay infection haddii uu yahay daweyn taana xilliga qura ee aynu ogaan karno dawadeeda rasmiga waa marka koowaad haweenaydu ay baaris caafimaad ay marto ay isbaadho kadibna la ogaado infectionka ama caabuqa jira nooca uu yahay bakteriyada sababtay nooca ay tahay kadibna dawada ku habboon ee markaas xanuunka lagu daweyn karo in la siiyo saddexda arrimood ayay inta badan ku iman kartaa qodobka koowaad ee aynu tilmaamnay ayay ku dadaali doonaan inay xubnahooda ay dabciyaan ama waxyaabaha dabciya ay mariyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.